kusoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar mobile-ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay mucaaradka iyo baarlamaanka oo iskaashanaya isla markaasina doonaya in ciidamada Itoobiya ay dalka ka saaraan maadaama ay sheegeen inay kusoo duuleen haddaba qorshahaas halista ah ayaa waxaa loo gudbiyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina lagu amray wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay baaqyo ka dhanaha ciidanka Itoobiya ee ka midka ahayn AMISOM oo la dirayay isla markaasina la doonayo madaxa AMISOM in xilka laga qaado. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa shalay war saxaafadeed wadajir ay kasoo saareen ciidamada Itoobiya ee ka midka ah AMISOM ee jooga qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya isla markaasina sheegay inay kusoo duuleen dalka ayna ku joogaan sifo sharci darro ah. Dhinacyada ku madaysan madasha xisbiga qaran, xisbiga wadajir, isbahaysiga, xisbiyada Hiksi iyo isbahaysiga isbeddel doonka ee Kowda Luuliyo dhammaantood ayaa qoraal ay soo saareen ku cambaarayeen ciidamada Itoobiya. Ugu horreyntii waxay walaac aad u xooggan ay ka muujiyeen joogitaanka ciidamadani oo ay sheegeen in ay dhibaato kala duwan ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya isla markaasina wax ruqsada aysan u haysanin dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo aan ka midka ahayn howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika AMISOM ayay ku eedeeyeen bayaanka in ay u arkaan kuwa duulaan ku soo qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Xilli ay faahfaahin ka bixinayeen dhibaatooyinka ay ku eedeeyeen waxay tusaalooyin u soo qaateen dhacdooyinkii ay ku lug yeesheen oo ka kala dhacay Bardaale oo diyaarad lagu soo riday iyo gobolka Gedo oo ay kusoo duuleen isla markaasina Tirbeel ay u soo galeen. Gobolka Gedo ayay carabka ku adkaysteen in hadafka loo geeyay ciidamada Itoobiyaanka ay tahay xasilooni darro ka abuuris iyo in ay kala furfuraan maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxay xuseen in ujeedada dalka loogu soo daabulayo ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn AMISOM ay tahay faragelinta doorashooyinka soo aadan iyo cabsigelinta mucaaradka isla markaasina la doonayo gebi ahaanba inay farageliyaan doorashada ayna cabsigeliyaan mucaaradka. Hoggaanka taliska AMISOM ayay ku eedeeyeen inuu ku guul daraystay ilaalinta sumcadda howlgalka Afrika ee AMISOM kadib markii ay ku lug yeeshay dadaaladii xilka loogu qaadiyay afhayeenkii hore ee baarlamaanka. Haddaba baaqa ay soo direen ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ayay cod dheer uga dalbadeen in ay baaritaano ku sameeyaan faragelinta ciidamada aan ka midka ahayn AMISOM ee Itoobiya iyo shilkii diyaaradeed ee ka dhacay Bardaale isla markaasina warcad ay kasoo saaraan. Golaha ammaanka iyo nabadda ee midowga Afrika ayay sidoo kale cod dheer kaga codsadeen inuu dib u eegis ku sameeyo faragelinta sharci darrada ah ee ciidamada Itoobiya ka wadaan Soomaaliya taas oo waxyeelaynaysa sumcadda howlgalka AMISOM ayay warbixinta lagu sheegay. Si la mid ah golaha ammaanka qaramada midoobay ayay ku booriyeen in uu baaro joogitaanka sii kordhaysa ee ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya taas oo xadgudub ku ah qaraarka 733 ee soo baxay 1999kii kuna saabsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka midowga Afrika ayay ku tartarsiisay in uu xilka ka qaado ergegiisa Soomaaliya kuna bedelo diblomaasi waaye arag ah kaas oo waajibaadkiisa u gudan kara si miro dhal ah ayay warbixinta ku sheegeen. Ugu dambeyntii Soomaalida ayay ku waaniyeen in ay difaacdaan dalkooda isla markaasina ay iska caabiyaan faragelinta sharci darrada ah ee ciidamada Itoobiya ay ku hayaan wadajirka iyo madax banaanida waddankeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee xisbiyada midaysan ayaa waxa ay iminka usoo tafaxeydeen in ay ciidamadaas Itoobiya dalka ka saaraan meel kasta ayay dacwo dhigeen. Baarlamaanka ayaa iminka la filayaa inay ka hadlaan isla markaasina ay eryaan ciidamada aan ka midka ahayn AMISOM farmaajona waxa uu doonayaa inay u afduubaan dalka doorashada ka dhicisa. Isla arrintaasi ayayna ku jirnaahay sababta xisbiyada dalka u rabaan in la eryo Francisco Madeira oo la ogaaday. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay ururka midowga Afrika ka codsaday inay beddelaan ergega u fadhiya midowga Afrika ee AMISOM Muqdisho kaas oo ay ku eedeeyeen inuu si aad ah ugu milmay siyaasadda kooxda xukunta ee fila Soomaaliya. Francisco Madeira wuxuu wajahayaa eedeyn kulul inkastoo uusan ka jawaabin haddana waxaa la suluugsan yahay qaabka uu u shaqeeyo. Madasha waxay ergegan ku eedeeyeen inuu garab u noqday dowladda farmaajo iyo qeyre isla markaasina raali ka noqday faragelinta ay kooxda talada haysa ku sameynayaan habmaamuuska doorashooyinka maamul goboleedyada ee dalka. Afhayeenka madasha xisbiga qaran Cabdirisaaq Axmed Shoole ayaa ka dalbaday ergega inuu si cadaalad ah u shaqeeyo mar uu gudbinayay dalabka shaqada loogu eryayo. Wakiilka midowga Afrika waa mas-uulka ugu sarreeya ee howlgalka AMISOM wuxuuna dalka ku joogaa sharci iyo heshiis. Waa mamnuuc in astaanta ciidanka AMISOM ay cid kale xirato ayuu afhayeenka u sheegay idaacadda BBC-da ee dalkaasi Mareykanka afka Soomaaliya ku hadasho.
in ciidamo aan ka mid ahayn kuwa AMISOM lagu farageliyo doorashada maamul goboleedada waa wax xaddaaf ah. Waxaan ognahay in AMISOM ay waddanka u joogan la dagaalanka kooxda argagixisada, ayuu markal yiri. Xadgudubyada la iska indhatirayo ay ciidamada Itoobiya ku hayaan madaxbanaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya waxaa qayb ahaan mas'uul ka ah guuldarrada wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, kaasi oo laga rabay inuu xaqiijiyo in sumcadda AMISOM aysan waxyeelayn damac juquraafi siyaasadeed ee xubin ka ahi, ayuu yiri. Odayaasha xisbiga qaran waxay walaac xoogan ay ka qabaan inuu dhexdhexaad ka noqon waayo doorashooyinka qaran ee la filayo in bilowga sanadka dambe, ayaga oo sheegay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ujeedka kama dambaysta ahi ee laga leeyahay uu yahay in lagu farageliyo doorashada federaalka ee sanadka dhacaysa, isla markaasina dhammaanba ay ugu shubaan madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, cabashadani ayaa isa soo taraysa, lama oga in madaxa AMISOM uu ka soo jawaabi doono eedeyntaasi iyo qaramada midoobay. Wadatashiga beesha caalamka oo lasoo afjaray iyo go'aan culus oo dhowaan laga qaadan doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Labadii asbuuc ee u dambeeyey waxaa beesha caalamka wadatashiyo la sameysay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, taas oo lagala tashanayo sida ay u arkaan xaaladda dalka maraya, suuragalnimada qabashada doorashooyinka, iyo in ay xilligeeda ku dhacdo doorashada qaranka, arrimaha amniga, iyo ka hortagga faafidda cudurka caabuqa 19. Intaasoo qodob ayaa laga wada hadlay. Qodobka ugu muhiimsan haddii aan ka qaadano wararka ugu waaweyn ayaa waxa uu yahay doorashada. Qodobka ugu muhiimsan oo ay beesha caalamka kala hadashay dowlad goboleedyada ayaa ahaa dhageysiga talo soo jeedinta la xiriirta arrimaha doorashada. Beesha caalamka ayaa doonaysay ay inta ayan go'aanka ka soo saarin roadmapka arrimaha doorashooyinka qaranka ay dhageystaan talada madaxda dowlad goboleedyada dalka mucaarad iyo muxaafidba, isla markaasina sidaad sawirka ku aragtaan muuqaal guud kuwada sheekaysanayay. Bartamaha bisha Juun ay soo socota waxaa shir ka yeelan doona arrimaha Soomaaliya, golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Inta uusan dhicin kulankaasi ayaa la doonayaa in la diyaariyo qorshaha geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waxa uu caddaatay beesha caalamka in aysan marnaba macquul ahayn in madaxweyne farmaajo iyo kheyre laga sugo in ay dalka doorasho gaarsiiyaan, ha noqoto mid dadban iyo mid toos ahba, sidaa daraaddeedna go'aanka doorashada iyo qaabka ay u dhacayso ay taladeeda ka timaado wadamada taageera Soomaaliya, isla markaasi qof kasta mucaarad oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay dowladda waxba doorasho ah ay u diyaar garoobin. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa qorshahoodu meel wanaagsan ku dhammaaday, isla markaasina bisha soo socota ayay arrintaasi kala tuuri doonaan. Qodobadani kasoo yeeray beesha caalamka iyo maamul goboleedyada ayaa aad ugu nixiyay filla Soomaaliya, isla markaasina ka caraysiiyey mana la oga tallaabada xigta ay qaadan doonaan, isla markaasina qorshaha ay damacsan yihiin weli sooma bandhigin. Hase ahaatee, haddii ay soo bandhigaan dib ayaad ka daawan doontaan. Fadlan dala joog. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo xarumahoodii ganacsi ka burburiyay dad danyar ah, isla markaasina magaalada Muqdisho ku ganacsanayay, maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo waxa ay ku burburiyeen goobo ay ku ganacsanayeen dad rayid ahi oo ku yaala hareeraha laamiga Maka Almukarama, gaar ahaan agagaarka laami yaraha ee Soobe ee magaalada Muqdisho, isla markaasina xalay ayagoona lagala tashanin mar qura ay arkeen ka tarabiil, halkaasina la wada xaaqay. Howlgalkani oo xalay xilli dambe la fuliyey ayaa si gaar ah waxaa loo beegsaday miisas ay haweenka danta yar waxyaabo ay ka mid yihiin hilibka ku iibin jireen si ay ugu maareeyaan noloshooda qoyskooda, isla markaasina gebi ahaanba la burburiyey. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmac Caamir Jakeeti, guddoomiyeyaasha degmooyinka Hodan iyo Wadajir, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa howlgalkaas, isla markaasina burburinta sidaas ka qayb qaadanayay. Guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basmac Caamir ayaa barteeda Facebook soo dhigtay in olole nadaafadeed ay xalay sameeyeen, hase yeeshee goobaha la burburiyey ayaa waxaa ku ganacsanayay dad danyar ah raadinayay nolol maalmeedkooda qoyskooda, isla markaasina halkaas waxyaabo yar iskaga iibsan jiray. Qaar ka mid ah dadkii lahaa goobaha la burburiyey oo warbaahinta Muqdisho la soo xiriiray ayaa waxay sheegeen in iyada oo aan wax digniin ah la siinin, sharci darro ah loogu burburiyey miisaskii ay hilibka ku iibsan jireen, isla markaasina maamulka gobolka Banaadir uu ka dambeeyey arrintani. Sawirro laga soo qaaday goobaha la burburiyey ayaa muujinaya xubnaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir oo miisaskii oo inta qaarkood la jajabiyey, la saariyey gaariga iska rogaha ama carragidiska, isla markaasina aad loo xaqaaday halkaasi. Magaalada Muqdisho waddooyin badan ayaa u xirmay kuna burburay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay in maamulka gobolka Banaadir ay ahayd in uu ku mashquulo nadiifinta waddooyinka ay biyaha xireen
si ay dadka u maraan, balse taas beddelkeeda goobaha ganacsiga ay burburinayaan, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed qaarkood aad ugu xanaaqeen. Wadooyinka magaalada ugu waaweyn qaarkood ayaa biyo fadhiya, isla markaasina dadkii gebi ahaanba ay ka go'een xataa gawaarida ay mari karin. Wadooyinkaas ayaa wanaagsaneed inay ku mashquulaan ay u keenaan booyado, halkaasina ay ka sifeeyaan si dadka ay u maraan. Laakiinse wadooyinka qaarkood ee dadka danyarta ku ganacsanayaan ayay xalay awood u sheegteen, isla markaasina baldoosyo ayay ku jijibiyeen, ayagoo xataa dhihin haya meeshan waa la jijibinayaa, isaga tag, oo dowladda hoose ayaa la wareegtay.